ujeedada safarkan ee madaxweynuhu ku yimid dalka Kenya waxay tahay sidii uu qayb gali lahaa calee masaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta oo markii labaad loo doortay inuu teeram labaad hogaamiyo Kenya. Kenya iyo Soomaaliya sidaad ogtihiin waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer, yacni dabaaldegan iyo calee masaarka madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hambalyada uu madaxweynaha usoo diray. Waxaan sidoo kale garowsannay in dowladda Kenya naga mudan tahay inaan xilligan garab istaagno, kala soo qayb galno.